xisbiga mucaaradka ah ee waddani waxa uu bishii sibteembar labada kuafarabaaansoo bandhigay barnaamij siyaasadeedkiisa waxqabadka a oo ka tarjumaya hiigsiga guud ee xisbiga waddani ee ku aaddan hoggaaminta dalka iyo aragtidiisa mustaqbalka ee qaranka haddaba maadaama uu qaybo badan leeyahay barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga waddani waxaynu si kooban u dul istaagi doonnaa tiirka koowaad oo ku saabsan difaaca iyo ilaalinta qarannimada sida ku cad tiirka koowaad ee barnaamij siyaasadeedka xisbiga waddani xisbigu isagoo ka duulaya himiladiisa difaaca iyo ilaalinta qarannimada waxa uu ballanqaadyo mugla u sameeyey ciidamada qaranka ee somalilan isagoo barnaamijkaasi si cad ugu sheegay inuu kor u qaadi doono daryeelka ciidamada qaranka sidoo kalena uu ku gaashaami doono tababarro iyo qalabka difaaca ama gaashaandhigga oo casri ah si ay awood ugu yeeshaan sugitaanka amniga gudaha iyo ilaalinta xuduudaha dalka si himiladaasi difaacayo ilaalinta qaranimada loo xoojiyo xisbiga waddani waxa uu ballan qaaday hirgelinta qodobadan soo socda xisbiga waddani waxa uu muwaadiniinta reer somalilan u ballan qaadayaa inuu dib udhis laxaad leh taya ahaan iyo tira ahaanba ku samayn doono ciidamada qaranka si loo nooleeyo haybadda somalilan ay ku lahayd geeska afrika xukuumadda xisbiga waddani waxaa mushaharka ciidamada ay gaadhsiin doontaa ilaa afar boqol oo dollar askarigiiba halka uu hadda yahay wax ka yar boqol iyo konton dollar marka boqoley loo eego waa korar u dhigma laba boqol iyo konton bercent xukuumadda xisbiga waddani waxaay ballan qaadaysaa markii ugu horraysay taariikhda in somalilan ay ka yegleeli doonto ciidamada cirka ee somalilan somalilan national air force si loo xoojiyo difaaca dalka iyo ilaalinta qarannimada xukuumadda xisbiga waddani waxaay xoojin doontaa ciidanka ilaalada xeebaha somalilan si ay awood buuxda ugu yeeshaan ilaalinta amniga xuduudaha badeed ee somalilan xukuumadda xisbiga waddani waxa ay hirgelin doontaa sanduuqa hawlgabka ciidamada waxa ay tira koob iyo hubin rasmiga ay ku samayn doontaa ciidamada qaranka taasi oo meesha ka saari doonta waxaa loo yaqaana caaglaysiga ama askarta aan rasmiga ahayn ee ku jirta tirada ciidamada xisbiga waddani waxa uu ballan qaadayaa in ciidamada iyo qoysaskoodaba ay xukuumaddu siin doonto waxbarasho iyo caafimaad bilaasha xukuumadda xisbiga waddani waxay samayn doontaa ciidanka kaydka ah oo la hawlgelin doono xilliyada muhiimka ah ee loo baahdo xukuumadda xisbiga waddani waxay joojin doontaa in dibadbaxyada shacabka loo adeegsado rasaasta tooska ah ama hubka dilaaga ah waxaana ciidamada amniga lagu qarabayn doonaa agabka loogu tala galay in lagu xakameeyo mudaaharaadka shacabka dhammaan qodobadaasi sagaalka ah waxay soo gudbinayaan nuxurka uu ku saabsan yahay tiirka koowaad ee difaaca qarannimada iy dhismaha ciidanka ee xukuumadda xisbiga waddani ay ku wajahayso arrimaha ciidammada iyo gaashaandigala jaanqaad shirkadda talesom maxmud waxay kuu diyaarisay adeegga intarnetka ay faibar optigga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagarli'i ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlngmia haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban